باشا محمد فارح قدوم يها قلها وكيلة سومالي لان ايا وحا وكاها اللي مدو كردنتي مالنتي شرايتو قلها قورتي دو سومالي لان اسمي يه قلها وكيلة سومالي لان ايوهو قاميو قدوم يه باشا محمد فارح وكاها اللي ايا وحا هذا الذي سي كمدا هيا مسؤولة يوانا ميدانة ملحوين وعنو صوغ راي قوشك صوغ راي ان لغي قاسين ان مارج دوشي بكلها وكيلة ملحوين وعنو قورتي دو صوغ راي كورتي دا waxa jira waajibaadkii ninka ku ta waatay waa sharci weeye waxa weeye kurti waxa uu sameeyay waxa weeye mutakurinta yar iskan ee aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxa weeye sadex xisb qaran boo xisla qaatay in mutadi li kordhiyo waqtiga 19 kan ay dhaafay marka kulow aad baran ugu yahay awl badalo ee marna cidna nokri maana hore jiray waxa weeye durufaa ima jiray marka aad iyo aad waxa uu soo dhaweeyay waxa uu yahay in isbitaalinaato oo tarbiyo bimaata oo kursi soo galo marka waxa la aad iyo aad baan rumaynayaa in kula kurtidayna bitu kurinti sabayna gudoomiye baashe maxamed faarax oo hadalkiisa si wata ayaa waxa uu ka hadlay rajada uu ka qabo in ay doorashadu waqtigaasi la mudeeyay ay ku qabsoonto waxaan rajaynaynaa waxa weeye ila waqti wadi tii ku dhaca hadii durufayimaadaan de walaalkii toona laakiin hadda sadex xisb qaran iyo xukuumadii kadib waxa la isku wada raacay in laga dhigo ayaa dhaafay 19ka marka waxa rajaynayaa ilaahay ka badiyo in 19ka waqtigeedii ku dhaca wax dhibaato ila bedela ay jirin dumiye baashe maxamed faarax ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay tabashada uu xisbiga wadani ka qabo komishanka doorashooyinka Soomaaliland iyo inuu isagu isku soo sharxi doono doorashada dambe ee soo socota waxa weeye anigu kuntida kala diriteeda iyo waxa ka wada hadlaya xisbiyada anagu kala ahaan waxa weeye wixii doorashada noo qabanayaa ma oran kara halka tiriyaha kala tiri marka waxa uu taado xisbiyada iyo xukuumadda ayaa ka haday kala tirayaan haddii ay diirayaan laakiin annagu taayadu waxaan diyaar u nahay inaan waqti loogu talagalay aan banayno kuraasta hadii la helo aniga waa ugu filantay 13 joogay kan waa ugu filantay waa cimri marka hamid damahowle ay kolaha inaan u tarto ma jiro gabadhii gudoomiye baashe maxamed faarax ayaa waxa uu ka hadlay madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka loo doortay maamulkaasi Puntland iyo saameynta uu ku yeelan doono madaxweyne ku xigeenku gobolada Bari ee uu ka soo jeedo ilaa iyo intii Puntland la dhisay madaxweyne ku xigeenku wuxuu ka soo jeeday gobolka soo marka wax weyn oo uu kaga duwanaan karo kuwii hore madaxweynaashii hore uu bulumidii ayay haddana mid baa joogay intii Puntland la dhisay madaxweyne ku xigeenka wuxuu ka soo jeeday gobolka soo marka waxaan rajaynaynaa waxa weeye inaan wax weyn oo saameynaya ayaan iman Xamse Jaamac Xuseen Xamsa Woowo Star TV Hargeysa.